wacan <muchan> daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn goortaana idin soo gudbinayna waxa qaybka ciidamada qaranka somalilan <muchan> oo culayska ugu weynaa dul saaray huwanta gobolkaasi iyo magaalada laascaanood oo ay banneeyeen kooxihii nabadeedka muddada ka dagaalamayey awood qaran oo gudaha u gasha gobolka sool iyo taliyaasha ciidamada oo gaaray jiidaha xilli mar kale lagu dhawaaqay go-aan si weyn kaga nixiye huwanta gobolka sool wararkii ugu dambeeyey ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa madaxweynaha somaalilan muuse biixi oo warweyn oo farxadgeliye ku dhawaaqay shacabka somalilan iyo doorashada jamhuuriyadda oo la ysla meel dhigay iyo wejigii labaad ee dagaalka shabaab oo fashil weyn uu hareeyo xili madaxdii ugu sarraysa dalka ay gaareen jiidaha dagaalka haddaba maxay noqon doontaa miyaa dib loogu celin doonaa furimaha dagaalka ciidamadii dowladda ee banneeyey iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo beddelay aaggii dagaal ee magaalada dhuusamareeb haddaba halkii ku shaqayn doonaa qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu weri doonaa daawadayaal i u diyaargarooba mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii daawateen iyo kuwo kale anu gudagaln kusoobirbarten yotube dhoxa krbkaaar jan kamid nqo saiibadagu xian heel warar iyo e warbixino ngoora aknsi joogta ugu baahino hadii aynu ku bilowno ciidamada qaranka somalilan ayaa gudaha ugalay inta badanba gobolka sool iyo deegaanadii hore iaga baxeen taas oo lagu dhigay khasaaro culus durbadiiba ay wajaheen kooxihii nabadeeda dagaalka kawada deegaan ka tirsan gobolka sool wararkii ugu dambeeyey shabakada dhuuxa ka soo gaaraya una xaqiijiyeen taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha hoggaanka u haya howlgalkani ayaa shaaca ka qaaday in la dejiyey israajiyaddii kama dambaysta hedlana wareegeen deegaano badan oo qayb ay ka tahay tuulo sama kabyagoori gooja caddana haatan mar kale loo daatay taa oo keentay farxadka kooxihii nabadiidkaha inay isaga baxsadaan magaalada laas canood waxay xaqiijiyeen saraakiisha inaan la wada joogi doono gobolka sool awooda ciidan ee deegaankaasi gudaha u gashay ayaa ah mid ka duwantii hore tan oo mar kale kooxihii hiel harti iyo sc c iyo huwanta kale isgarabsanaysa u horseedi doonto waayahooda ugu adka xogihii ugu dambeeyey naga soo gaarayo jidaha dagaalka ayaa ku warramaya ciidamada inay gacanta ku dhigaan xubno saro oo ka tirsanaa kooxahan isbahaysiga ah taas oo farxadka ciidamadooda gudaha loo galsha magaalada laas canood hoobka noocyadiisa kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa galay jidaha dagaalka waxaana horkacaya taliyaasha ciidamada qalabka sida ee somalilan iyo saraakiil horey u joogay magaalooyinka kala duwan oo markan jidaha ku soo biiray waxna ka hagi doona howlgalka lixaadda leh ee somalilan dalka iyo dadkeeda ku xoreysanayso taliyaasha ciidamada booliska militariga araryuda iyo taliyaha madaxtooyada ayaa la xaqiijiinay qayb ka yihiin saraakiisha xilligani ku sugan furimaha hore ee dagaalka jihaynayana dagaalka dib uu soo celinta guud ahaanbaxaduudihii somalilan oo yoecamo oo duleedka magaalada garowa ah ee puntland ayuu bartilmaameedku yahay waxaa laga dhabeeye go-aankii madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biihi cabdi oo ahaa in la dhaqan geliyo dardergelinta howlgallada culus ee ka socda gobolka islamarkaana kooxaha duulaanka ah ciidamada qaranka ay mid ka mid a casharadii ugu adkaa ugu dhigaan fadhiyada dagaalka qabsashada goobihii istiraajiyadaha qaranka ee mar kale la qorsheeyey in xilligani laga hago dagaalka gobolka sool iyo kooxahaas oo wajahaya mid ka mid aha waqhtiyadoodai ugu adka ayaa soo gabagabay doonto dagaalka muddada ka socda gobolkaasi taliyaasha ciidamada jamhuuriyadda iyo ciidanka kale ee qaybahooda kala duwan ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in ay gaaraan gudaha magaalada laascaanood gacantana ku dhigaan horjoogayaasha nabadiidka howlgalkan milatari ee culus ee ka socda gobolka sool intuu u la xaqiijiyey la waday waxaa lagu dilay xubno hogaamiyaal horjoogayaal sare isugu jiray oo huwanta gobolka dulaanka ku soo qaada ay qayb ka ahaayeen tani waxay qaranka ka awood siinaysaa waayahoodai dagaal in kooxahaasi muddo lagu soo afmeero go'aanada adag ee saraakiisha ciidamada ay qaateen iyo awood ciidan oo cusub oo gobolka gudaha u gashay hoobka culus oo la geeyey fadhiyada dagaalka ayaa markani waxa ay gabagabay doontaa adidagaal iyo waayahoodii kooxaha nabadiidka dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muuse bihi cabdi ayaa ka dhawaajiyey go'aan si weyn kaga farxadgeliyey bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse bihi cabdi ayaa waxaa wareegta madaxweyne ku soo saaray soojeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka qaranka waxayna u dhigneed wareegtadan sida tan soo jeedinta odayaasha dhaqanka waxaynu xaqiijinaynaa in ay aqbashay xukuumadda taasi oo dhexdhexaadin ka aha odayaashaan iskuna xilqaamay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan xilligan in laga gudbo innaga oo tixgelinayna wadatashiga guud iyo xaaladaha dalka ayaannu aqbalnay sidaa daraaddeed si doorashooyinka inoogu hirgalaan waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka iyo guurtiga wakiilada in ay waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqan sharuucda iyo xeerarka doorashooyinka dalka go'aankan ka soo baxay xaafiiska guud ee looga taliyo somalilan iyo go'aanka madaxweyne muuse biihi cabdi ayaa ah mid mar kale farxad ku abuurayo soo dadejinta arrimaha doorashooyinka qaranka oo loo asteeya sannadka laba kun labaatan iyo afarta inay dhacdo tani waxay meesha ka saari doontaa arrimihii khilaaf ee ka dhex jiray madaxtooyada iyo mucaaradka somalilan oo xilligani jaanta isla helay una midoobay dagaalka huwanta dullaanka ku soo qaaday jamhuuriyadda somalilan <marcha> loo ka ka so marka loo eego istiraajiyadda dagaalka gobolka sool iyo sidoo kale isla meeldhigidda arimaha doorashooyinka qaranka ayaa guulweyn kasoo hooyey wuxay kusoo kordhana wararka saacadaha soo aadan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qaybihii hore wararkeenna ayaa daawaneyse barteen yotub kusob saaro mqmarkaana madaxweynaha jamhuuryadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo la kulmaya culeysyo waaweyn oo ku gadaaban dhamaystirka wejiga koobaad ee dagaalka da kooxda shabaab lagula jiro oo ciidamada dowladda ay banneeyeen magaalooyinkii la qabtay ceeldheer galcad galhareeri ceeldheer masegawaag galcad budbud caws weyne ceelbuur wabxo iyo deegaano kale oo aad u fara badan oo ciidamada dowladda ay banneeyeen ayaa qaatay xilligaani go-aan aad u adag wararkan ayaanu helin waxay sheegayaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowrkii isbuucii la soo dhaafay kusugnaa magaalada dhuusamareeb in uu kaga guurayo xilligaan saldhiggiisa weyn uu ka dhiganaya laga jahayn doono howlgalka dalka gobolka hiiraan kadib hagardaamooyin culus oou kala kulmay dhuusamareeb sida aynu xogta ku hedlan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la qorsheynaya inuu taliyskiisa uu ka hogaamiye howlgalka la doonayo xilligaan shabaab in dalka looga saara iyo bariga gobolka gadguduud intaba laga dhigi doono degmada maxaas ee gobolka galguduud kadib fashil badan oo dhuusamareeb uu kala kulmay madaxweynaha soomaaliya xasan ayaa wado wada hadallo hoose uu la yeeshay waaska guud ee beesha xawaadle iyo guddoomiyihi hore ee gobolka iraan cali jeyta cismaan oo la isku fahmay in madaxweynuhu yimaado maxaas lagana hogaamiyo howlgalka wejiga labaad dowladda soomaaliya ayaa xilligani wada qorshiix cali jeyta mar kale uu u soo noqon lahaa una hogaamin lahaa howlgallada si uu istiraajiyadda xilligani kooxda lagula dagaalamayo uu qayb uga noqdo xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa isbuucan soo socdo in uu u wareego magaalada maxaas kana hogaamiyo howlgalka xoreynta dalka ee wejiga labaad ciidanka dawladda aya intii uu joogo madaxweynaha soomaaliya waxay la wareegeen magaalooyin badan oo ceelbuur ay qayb ka hayd walow ay banneeyeen oo haatan ciidamada dawladda soomaaliya dib kaga baxeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadla bixitaanka ciidamada dawladda ayaa kaga mahadceliyey ciidanka in ay guteen waajibaadkoodaha qabashada dhulka balse lagula xisaabtami doono shakhsiyaadka ka dambeeyey abaabulka in deegaanadaasi la banneeyo waxaa la filaya inuu madaxweynuhu si degdega isbeddel ugu sameeyo hoggaanka sare ciidanka iyo wasaaradda gaashaadhigga intaba taas oo la filaya go'aanka xasan sheekh maxamuud inay waxweyn howlgalkani ka badesho wuxuu soo wareegitaanka gobolka iraan cali jayte cismaan iyo inuu kaashado beesha xawaadle oo dhanka abtiyaasha ugu aadan waxay dad badani qabaan inay horseed weyn u noqon doonto kaalin laxaadlana ay ka qaadan doonto soo gabagabaynta iyo inuu madaxweynuhu ku guuleysto afmeeritaanka howlgalkani حنوررك حلق ان روح انت ينقف هو نوتكم هسنت دا وشاد هذا صاحب بيال بيل دم دا غير انت وكل مدنه نبت قليل